السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نوحي نفسه أن عشك يعني graph of linear inequalities مركات صالي هي الشناد بين قلينا نوحي لقولي بلوت y less than is less than minus 2 over 3 x مركا انت ساد graph عاد كوب بلوت كلانسا كله بعين ساد كو صوري ساد region كي حرسنا يوحي يودن يوسن هذا استعمال يعني y intercept form قاعدة دي هاي اما hub form كي ها y mx plus b انا حرات سؤال ايش هرا وصل قاعدة ني مركا حدا وحا يعني كسها صار مجران يعني ويدو حالما السعودان هل كان حبل كمالو في السنة مركا ويديار سنت هاي waxaan bay rabnaa inaan slope kala subaxno slope keenu waxa noqonaya slope keenu ma koro waxa noqonaya slope keenu waxa noqonaya minus 12 for 3 minus 2 for 3 laba la sax loo qaybiyo way y intercept keenu waxa noqonaya y intercept keenu intercept y intercept keenu waxa weeye waa meesha oo line keenu sawiri doono oo ka jaro y dhidibka y ama x y axis ka marka hadda intern bay ina muuqata plus p way ka go'an tahay maanta plus p ma jirtaa ba marka dayn plus p ma hato la manis lubit maan way inta maanu graph line ku meel ba ka jirin way ee uu ka tara hadii aad aragto in p daade maqantay ama lambarka constant ka ha maqan yahay oo y intercept loo yaqaan oo intern mesh ku taal ogow waa 0 0 noqonaya marka balaa siro in lagu dhahayo iyo in la iska daawo saas marka meesha maanta ka jiri doona line 10 wayda waa siro ga meesha way siro tahay marka taasna way soo fasaxaysaa taana soo fasaxaysaa marka in soo qaadano ana ha soo qaadano thank you waakan كان هذا كان هذا كوبرنا وهي هي كارتيسين بلانكين واكن ركسات هاي مارك هاري انترسبتين انترسبتين مين وهي هو هالكاس ماشو لين وهي كتر دونا هو هالكا وماش سيرو تاي هاي وهي هو هالكاس اوريجين هو هالكا برتمان هذا سلوب كان سلوب كان قاب كان صورنا وين من تضبط بالغة بحوجة إن كويرات قط ولكن ويا سكفولد هاي ويا كانوا حس شيء يا أنت وشيء وكرك هاي كان أنتو صعدي كان ما ينستوح كان أنت الشيء كان لبا يوليد هو السعنة جي حاجة الناس صدق يوليد ساو كعي مركز سلوب كان سو هتكون متشين سنة حسنة أنا سنة واحد كتكيسة y intercept ga ka tagaysa 0 ma tagana somaha 0 ma ka tagan hay lambarka ta rise ku sheegaya inta shaqo kor kaay marka duu meel seenada hoos buu kaay way macnaheedu marka minus 2 wuxuu yahay 2 inuu hoos tagay 1 2 marka laba hoos tagay muxuu sameeyay xagga nama soo cararay plus 3 ku laba sadex halka marka ka soo cala minus marka ay muhiim sabab tuna hana laba point isku toosan point ka iyo point ka maadaama laba pointi kaliyan haysano linkini wayn sawiran karnaa hadaa ma fahantay hadaa iskasi wada sanad ay ku jirtaa dad waad oranaysaa pointi hadana kala qaad laba hoos soco ku laba halkan hadana xaggan saddex u kac ku laba saddex isku beeg ma yaram hadana laba hoos tag saddex xaggan kac adun ba hawsh isku sii badan laakiin laba kale ku fiican balada kan line way kaga sameysmayaan hadaba markaa kala mar inta badan degdeg iska ilaali lane keenana sawiri doona ma deeshid ba mise waa solid maxay ku sheegay waxa ku sheegaya calaamadan waa less than somaha haddii ay or equal to ay raacsanaan lahayd waxa noqon lahaa solid marka maanta deeshid buu noqon lahaa waxaan ku digdigin way ismaana mastaradaydi okay lane ka sawirana marka dash dash waa noqon dash dash marka fiican lane keenad labadan dhinac ma soo dhaafiso dash dash noqda dash dash
marta hata linkeena waxa noqday dash dash noqday dash dash marta hadaba markay dash dash noqon dash dash waxa laga tagay maya waa inaad waana share gana regionka ama gobolka waana la haysaa waana sheegtaa way inta noqon karto marka waxa oranayna way kaartaa somo marka way maadaama ay ka yartahay xaggan bay xareenayna mise xaggan hoose xareenayna dhinacan sare sadiyan way ka yartaa dib ugu dhaho hoos ba xareenaysa ma had share garanaysa ama xareenaysa waa hoos way kaartaa marka dhammaan gobolkaas oo dhan waa xareenaysa waxay ka dhigantay macnaheedu inta la xareenaya way qiimaha hoos oo dhan bay noqon kartaa yani equation kani noo muuqda wuxuu ku rumoobayaa satisfy ku noqonayaa wixii inta ka hooseeyo dhan haddaay markaa doorato waa laba point soo qaato egese way ka mid a oo halkaa bedesho qaacidan khalkhal dumayso haddaad xaggaa waa u boodo waa laba point soo qaato egese way ku kulmaan oo halkan ku bedelato calaamadan way rumoobeysa mise haddaad xaggaas haddaad pointiga ku boodo oo aad egese way laba qiimo soo qaato aad ku bedelato equationkana khaldami maayo su-aasha horena soo qaadan haddii laakiin xaggan u boodo aad gobolka xaggaad tagtaa su-aaha meeshaa bannaan equationka run ku noqon maayo laba pointed ku booday xaggaas pointed ku booday eegasna five aad ka soo qaadatay oo halkaasa five dhigatay xaggana su-ahaan four baabay noqotay maraad ka shaqeyso calaamadani kusax noqomeysa halkan hogaar hoona waan soo tilmaanay waxba ku noqomeyna hadda marka taasna waa muhiim insha allah qayb baad rajeynaya wixii su-aalaha comintiga wixii qaadaad aragto iyo wixii talaabo comintiga aad kusoo gudbin una sii sheergareya usii faaidinta kale si uga faaidsan maatskan freega ah waa mahadsantiin assalaamu calaykum.